yaasiin cilmi bakaal waa aabba la dhibaataysan xanuun iyo duruuf nololeed oo adag waxa uu naafo ka yahay indhaha aragga aabbahani waxa uu dhalay 7 qof 6 qof oo rag ah iyo 1 qof oo dumar ah dhammaan ubadkiisu waa ka wada bukaan oo waxa asiibay xanuunka dhimirka halka uu aabbahoodna uu naafo ka yahay indhaha aragga qoyskani waxa weheshaday waayo iyo duruuf nololeed oo adag oo xanuunna u dheer yahay waxana asiibay xanuunka dhimirka cid iyo ciirsi ma leh aan ahayn allah abuuray subxaanahu watacaala waxa uu degan yahay qoyskani magaalada geble oo ay ku dhibaataysan yihiin yaasiin cilmi bakaal oo ah aabbaha la dhibaataysan ee caruurtiisuna ka wada bukaan ee halayla xanuunka dhimirka ayaa ummadda muslimiinta ah cod naxariis la kaga codsaday inay soo caawiyaan waxaana uu yidhi walaalaya waan iskan nabad qabnaa waxaan joognaa magaalada geble 7 qof iyo baanuna waxaanu dacdaro iyo maaragta iyo waxa la-aan ayaanu u dhimanaynaa waxaanu idinka codsanaynaa inaadna soo caawisa wax buko intayadaasi anuuna inan dalabaan ahay oo maaragta dadkaa ka mas-uula waxaan doonayaa oo jecelahay inaad na soo caawisaan ood wax nagu soo tartaan idinka codsanaya ummadda muslimiinta sidaasaan ka codsanayaa allahina wanaajiye sidoo kale waxaa hadalka qaatay safiya maxamuud ducaale oo la darisa qoyskani waxaanay ummadda muslimiinta cod dheer ugu baaqday inay soo caawiyaan qoyskani duruufta iyo xanuunka nololeed ee adag la nool waxaanay tidhi waxaanu dhex joognaa dad iska dacdaraysan oo xanuunsan iyo dhimirka u buka gurigana darkaysiin waxaa u dhisay maayarka booskana siiyey jingadana ugu nabay waxaa dhibaatada ugu weyn laakiin waxay noqotay waxay dhandhamiyaan kuma haystaan waxa weeyaan 8 qof 2 way naga baxsadeen oo aanu soo qaban kar weynay 6dii kalena waa adarkaysiin aabahoodoo indhoolo hor fadhiya oo ka mas-uula waxba uma qaban karo uu taag daran yahay indhahana waxba kama arko waa adarkaysiin gebigooga waa dadka dhimilka idii wada muuqda dhammaan dadka muslimiinta meel kastoy joogaan waxaanu ka dalbaynaa ilaahay dartii inay kusoo caawiyaan qof walba wuxuu heli karana uu siiyo iyagoo ilaahay dartii ku caawinaya cidii cid haysteen ma jiro dadka islaamka ee muslimiinta meel kastoy joogaan bay u dhex yihiin cid kaloo maanta wax siinaysa ma jirto aqalkaa loo dhisay mooyaane waxay ku hoos cunaan iyo wuxuu dhex yaala midna ma jirto ilaahay dartii waxaanu leenahay dadka reer gibley ee dhibaataysan in lagu soo caawiyo ilaahay dartii qof walba wuxuu hayo inuu ku soo caawiyo walaalka muslimka ahow ma doonaysaa inuu ilaahay ku kaalmeeyo walaal soo caawi walaalka iyo walaasha muslimkow ma doonaysaa caafimaad walaal soo caawi walaalka muslimkow ma doonaysaa cimri dhar walaal soo caawi walaalka muslimka ahow ma doonaysaa dambi dhaaf walaal soo caawi walaalka muslimkow ma doonaysaa khayr walaal soo caawi walaalka muslimkow ma doonaysaa in aakhiradaadu ku hagaagto walaal soo caawi qoyskani ummadda muslimiinta lagu eegayaa ummadda khayrka jecella lagu eegayaa ummadda muslimiinta naxariistala lagu eegayaa walaal soo caawi wixii aada woodo ugu hagaaji telefoonada shaashadda ku qoran.